إذا مدى أمان كان دولة فدرالك الصومالية يكوبة بوليس كان دولة قبريت كهير شبيل لي أيام مقالة بلد وين أي حرطة قبل كهيران وحاي كسميين هل قلو لقو حقيقين يو أمان كا مقالة حلي هل كاسي لقو وضو إن هي كدعدة دولشو يكا قولها شعب كبارلمان كالصوماليا إذا مدى أيا إنتا أي هل قلكو ودين وحا أي كباريين جديد كنوعيدي سكالة دوان waxana uu sheegay in inta holgalka socday ay ku soo qabteen dhalinyaro badan oo u xiran ciidanka dhinaca kale waxa uu sheegay in waxyaabaha baaritaankooda xoog ay ku saarayeen ay ahaayeen geedidka loo yaqaan bajajka oo uu sheegay in lagu geysto falalka lidiga ku ah amniga sida uu sheegay dhame jaamac maxamed axmed oo kamida saraakiisha ciidamada booliska dowlad goboleedka hirshabelle ayaa kaad leey holgalkaasi iyo waxyaabaha uu darnaa holgalada aan wadno waa joogtay doonaa waana ku dadaalaynaa in amni ka sii digno si laba jibaarno hawsha hadda aan ka hayno amniga ciidamada amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan waxa ay howlgaladu ka wadaan deegaanada maamulka Hirshabelle gaar ahaan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Tigriye Cismaan Cabdi Soomaali 48 waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.